xidhnow badda cas 24 TV. Xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadashay sida ay u aragto weerar 8-kii saac ee ugu dambeeyay lagu baahinayay baraha bulshada, oo sheegaya in mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen inaanay Soomaaliland xaq u lahayn shaacinta dadka ay sheegtay inay ka heshay caabuqa coronavirus. Marwayhinde Hirsi Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda, ayaa arrintani jawaab ka bixisay. Dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxay ka dagaalantay, waxaa laga helay Soomaaliland laba qof oo la soo xaqiijiyay in uu qabo xanuunka caabuqa ee coronavirus. Waxa weeyaan bal ninka coronavirus kuu diiday ee ku yidhi COVID-19 ma qabtid kuna aqoonsan maayo, muxuu kuu qaban karayaa ee adiga waxtar ku leh? Dhibaatadii halkuu kaaga ducayn lahaa ama uu ku garaabi lahaa oran lahaa waa waddan yar ha loo gurmado, ictiraaf ma leh. Hadday Soomaalinimadu ka dhab tahay oo ay wax ka jira oo runa tahay, muu yidhaahdeen intuu wasiir dhammi soo fadhiisto maanan aqoonsan Soomaaliland inay qabto coronavirus? Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaana ha ka dulqaado oo ha u fududeeyo, inta kalena bulshada reer Soomaaliland ha ka nabadgeliyo. Balse waxaan idin leeyahay Soomaaliyaay, wuxuu yidhi nin duduma xardhadayo marka ay daruurtani da'dayaanay kugu qoyin balyay adiga kugu dumi. Waxba annaga ha noo garaabina, waxna ha noo qabanine. Kuwa aad idinku mas-uulka u tihiin aad u dhaarateen, kuwaasi uun yaanay cagiina hoostooda ku dhammaanin inta aad kursi ku ilaashanaysa. Iyadoo hadalkeeda sii wadata, wasiir Hinde Xirsi Jaamac Gaani waxa ay dhammaanba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliland ku baaqday inay guryahooda ku nagaadaan, isla markaasina ay qaataan oo amiirta ay soo saaraan guddida kahortaga caabuqa corona ee Soomaaliland. Marka ugu horeysa, waxaan jecelahay inaan Eebbe subxaana watacaala aan weydiisto in uu bulshada reer Soomaaliland ee ku sugan jamhuuriyadda barakeysan gudaheeda, meel kastoo ay joogaanba, inuu ka nabadgeliyo dhibaatada argagaxa leh ee caabuqa coronavirus. Markii ay dunidu runtii baaritaan dheer loo galay ama aad ay u odoroseen khubrada aqoonta u leh fayrasyada iyo qaabka loo kala qaado, wuxuu noqday shayga keliya ee ugu dhow ee uu qofka bini'aadankii ku badbaadi karaa inuu ku ekaado gurigiisa. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin idinka oo mahadsan, waxaan idiin soo gudbinayaa baaqan oo ku wajahan inaad maqashaan, weelaysaan, quluubtiinana ay degto qodobada ay soo jeediyeen guddida heer qaran ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland guddoomiyaha ka yahay, ku saabsan ka hortaga ama dadaalka badbaadada bulshada reer Soomaaliland ee coronaviruska. Ugu dambeyntii, waxaa xusimiday in hadalkan wasiiradu ku soo beegmayay xil si weyn loo hadalhayay wararka sheegaya in labadii ruux ay dhowaan xukuumadda Soomaaliland shaacisay inay ka heshay caabuqa corona, lagu daray liiska dadka laga helay Soomaaliya caabuqa corona. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahaya caalamiga badda, Astor 4 TV, Hargeysa.